caafimaadkaagu gacantaada ayuu ku jiraa. Saxada caafimaadka isticmaalka suuligu waa muhiim. Waa fariin caafimaad oo xafiiska caafimaadka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u gudbinayo bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan. Suuli la'aantu waxay wasakhaysaa hawada inagu xeeran iyo deegaankaba. dhibaatada ka dhalata suuli la'aanta waxay sababtaa inuu daqsigu lugihiisa uu ku soo qaadayo baalashiisaba oo kaga soo qaado dhulka. suuli la'aanta awgeed lagu saxaroodo dibadda iyo bannaanada jeermiska ilmaaragtayga ah si dhib yarna cuntada aan cunayno ayuu wasakheeyaa. waxaa la xaqiijiyey in suuli la'aantu awgeed ay u dhintaan cudurka shubanka iyo mataga kariska kumanaan carruur ah. sababta ka dhalata suuli la'aanta dadka ku saxarooda bannaanada waxay xilli roobaadyada daadku iyo dhulka biyaha ay fadhiistaan ay ku soo darsamaan jeermiska ilmaaragtayga ee ka dhasha saxarada. si loo xakameeyo loolana dagaalamo xanuunada ka dhasha jeermisyada ilmaaragtayga ah iyo weliba joojinta iyo bannaanada in lagu saxaroodo, waxaa shakhsi kasta iyo qoys kasta iyo bulsho kastaba la gudboon oo loo baahan yahay inay samaystaan suuli kaasoo leh goobihii faradhaqashada oo ay sida ugu habboon u isticmaalaan. haddaba sida awooddooda ah ayaa qoys walba loo baahan yahay inay suuli ku dhistaan si haddaba loo abuuro tuulo ama xaafada ka badqabta jeermisyada ilmaaragtayga ah, islamarkaasina si aan kor u qaadno ergoboolka isticmaalka fayadhowrka suuliga dalkeenna ee aadka u hooseeya. waxaa qoys walba, bulsho walba iyo si guud iyo gaar ahaaneedba looga baahan yahay inay ku dhiiradaan in bulshadu ay yeeshaan suuli. dhibaatada suuli la'aanta waxay haweenka qaarkood u horseedaa sharaf dhac uga yimaada xilliyada bannaanada ay u saxaro tagayaan ama ay u soo xaajoonayaan, sida kubsiga lagula kaco ama xayawaanada duurka jooga oo naftooda waxyeello u keenaa. isticmaalka suuligu wuxuu faa'iido u leeyahay caafimaadkaaga iyo sharaftaada. xalku haddaba waa sidan: ha hilmaamin isticmaalka suuliga kadib inaad farahaaga si habboon ugu dhaqdo biyo kugu filan iyo saabuun ama dambas haddii aad weydo saabuun. samaysashada suuligu iyo isticmaalkiisa habboon waxay kor u qaadaan nafaha bulshada, ayay badqab u horseedaa, kobaca dhaqaalaha ayuu dardargeliyaa, sharafta qofka ayuu kor qaadaa, quruxda iyo bilicda deegaanka ayuu qurxiyaa. waa fariin xafiiska caafimaadka ee dawladda deegaanka Soomaalida uu gudbinayo bulshada deegaanka ku dhaqan.